filmku wuxuu ku bilaabanayaa dhul wada baraf ah iyadoo nala barayo ninkan oo Maadis lagu magacaabo isagana kadib markii ay ka burburtay diyaarad yar uu watay halkan ay ku xirnaanaya Maadis xilligan waxa uu qodayaa barafka ilaa uu dhulka ka gaaray isagana kadib markii uu saacada saxday wuxuu bilaabay inuu dib ugu laabto halkii uu ku noolaa ka hor bixitaankiisa dhulka ay qoraalkan ku qoraya si markaana diyaarad korkiis maraysa ay uga soo gaarto intaas kadibna markuu diyaaradiisa burburtay ku soo laabtay wuxuu la soo baxay qalbigiisa isaguna kulumaysi bilaabaya sida uu raadinayana ugu dambeyntii helaya wuxuuna intaa kadib ku ridanaya sanduuq ay malaa'ig kale ugu jireen intaa kadibna wuxuu bilaabay in mid ka mid ah malaa'iga uu soo qaato isaguna intaa kadib jarjaranaya kadibna cunaya marka uu xoogaa diyaaradda ku nagaadayna wuxuu bilaabaya in qalabka signaalada qabta uu halka ka soo qaato isaguna intaa kadib banaanka imaanaya sida caadadiisa ahayd si kastaba ha ahaatee wax signal ah ma helayo tanina Maadis niyajab ayuu ka qaadaya wuxuuna intaa kadib ku soo laabanaya diyaaradiisii burbursaneed isagana markuu gudaha soo galay durbadii bax sigsaantiisa iska saaraya isaguna intaa kadib xoogaana sanaya subaxdii xigtayna Maadis markuu uu soo kacay bannaanka ayuu soo aadaya sida caadadiisa ahayd isagoona uu imaanaya dhagax uu meel dhigay kadibna wuxuu bilaabaya inuu tirtiro isagoona intaa kadib u sheegaya in maalinta xigta uu sidoo kale u imaan doono intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu barafka qodo isagoona kasoo saaraya dhagax celinayay isaga ugu dambeyntiina markuu kasoo saaray xoogaa ayuu halkaa ku nasanaya marka uu ku soo laabtayna halkii uu malaa'iga ka daban jiray wuxuu eegayaa haddii uu siriqda malaa'ig u soo galay si kastaba ha ahaatee Maadis wuxuu arkayaa sanduuqii oo malaa'ig ku kaydsan jiray oo jabayba sidoo kalena calaamad xayawaan lugtiisa ah ay halkaa ku sabirneed Maadis markuu bilaabay inuu hareeraha hubiyo durbadiiba argagax ayuu dareemayaa wuxuuna dib ugu soo laabanayaa diyaaradiisa isaguna albaabka xiranaya Maadis wuxuu aad uga xumaanayaa noloshan cariiriga ah ee uu ku nool yahay maadaama dhulkan ay sidoo kale xayawaano badan ku nool yihiin sida madax kurtiga saacado badan kadibna Maadis wuxuu bilaabay inuu sameeyo sidii caadadiisa ahayd mar kale isaguna buuraha korkeeda ku tijaabinaya qalabkiisa signaalada qabanaya si kastaba ha ahaatee markana sidoo kale uu ku guuldareysanayaa wax signaal ahna ma helayo marka uu soo laabanayana si lama filaan ah wuxuu arkayaa madax kurti meel ka fog isaga marayay durbadiina wuxuu garowsanayaa in isagu uu ahaa mid ka jijibiyey sanduuqiisa malaa'iga uu ku kaydsanayay subaxdii xigtayna mar kale ayuu dhagaxii soo booqanayaa isaguna sidii caadadiisa ahayd mar kale sameynayaa intaas kadibna sanduuqiisa kaydka malaa'iga ayuu hal haba kasoo baxsanayaa wuxuuna intaa kadib soo aadayaa buuraha korkeeda isagoona mar kale signaal raadinaya si lama filaan ahna Maadis markuu uu niyajabi rabay nasiib wanaag qalabkiisa nalka cagaarka ah ayaa daarmaya tanina waxay la macno ahayd in signaal uu halkan ka dhow yahay isagana marka uu bilaabay inuu hareeraha eego nasiib wanaag wuxuu arkay helikopter isaga xoogaa u jirtay Maadis durbadii wuxuu bilaabay inuu sameeyo wax walba uu helikopterka ku soo jiidan karo tani awgeedna isaga wuxuu bilaabay inuu daaro baaruud uu watay nasiib xumana dadkii helikopterka saarnaa markii arkeen helikopterka waxaa ku adkaanaysa inay soo degato maadaama goobta ay ka bilaabatay dabeel aad u xoog badan helikopterka dabeelaha xooggan awgeedna dhulka ay bilaabaysa inay ku dhacdo isagana durbadii wuxuu bilaabay in dhinacii helikopterka uu soo aado si markaana uu soo badbaadiyo nasiib xumana wuxuu arkay in dowliyii helikopterka uu dhintayba sidoo kalena gudaha wuxuu ku arkay gabar yar oo dhalinyaro ah taasoona gudaha ku socsaneed Maadis durbadii wuxuu bilaabay in gabadha uu badbaadiyo isagoona helikopterka ka raadinaya daawooyin gudaha ku dhex jiray si kastaba ha ahaatee Maadis markuu hubiyey gabadha caafimaadkeeda isaga wuxuu ogaanayaa in dhaawac aad u xun uu soo gaaray labadoodana habeenkan helikopterkan gudihiisa ay dhex joogayaan marka la gaaray subaxdii xigtayna Maadis wuxuu bilaabay in helikopterka uu baaritaan ku sameeyo gudahana wuxuu ka helayaa maab aad u caabinaya kaasoona ka saari kara halka ay joogaan sidoo kalena wuxuu helayaa boorsay cunto ka buuxeen isagana maadaama baahiyahaysa wuxuu bilaabay inuu cuno intaas kadibna daaqada helikopterka uu jabiyey ayuu saarayaa gabadhii yareed si markaana uu geeyo halkii uu degnaa Maadis ka hor intuusan dhaqaaqin gabadha ayuu u sheegayaa in gurigiisa uu geenayo sidoo kalena helikopterka ayuu ku qorayaa in laba qofood ay halkan ku nool yihiin si markaan haddii qof uu halkan imaado uu garto ayaga kadib daqiiqado badan oo uu soo jiiday dhinacii diyaaradiisana ugu dambeyntii gudaha ayuu keenayaa si marka ay ugu nasato intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo dhaabaceeda sidoo kalena aqoonsigeeda ayuu fiirinayaa marka gabadha uu siiyana biyo ay cabto wuxuu bilaabay in gacanteeda uu kor u qaado isagoona u sheegaya in gacantiisa ay qabsato si markaan uu ogaado in gacmaheeda ay caafimaad qabaan Maadis markuu ogaadeen in gabadha ay maqlayso isaga wuxuu bilaabay inuu u sheego in bayolodkii waday helikopterkii ee saarneed uu geeriyooday intaa kadibna Maadis gabadhii u sheegaya inay isdejiso isagana uu garab taagan yahay isagana ka hor intuusan bannaanka aadin wuxuu bilaabay in warqad uu gabadha u qoro si markaan haddii ay soo kacday u akhrisato intaa kadibna dhinacii helikopterka ayuu aadayaa isagoona bayolodka dhulka ku duugaya Maadis markuu mar kale dib ugu soo laabtayna helikopterka isaga wuxuu bilaabay in helikopterka uu gudaheeda wax ka raadiyo intaa kadibna wuxuu helayaa sabir gabadhii daabac ahayd oo ay familkeeda kula jirto isagana hore ayuu u soo qaadanayaa nasiib wanaagna sidoo kale helikopterka wuxuu ka dhex helayaa gaariga loogu talagalayba in loo isticmaalo dhulka barafka ah marka uu soo qaateen dhinacii diyaaradiisii burbursaneed isaga wuxuu bilaabayaa sabirka gabadhii familka
ninkeedii inuu meel saaro si markaana uu aragto ayada inta kadib wuxuu daaray gaas oo ka soo qaatay helicopterka gudaheeda si markaana uu helo xogaa diirimaad ah Maris wuxuu inta kadib go'aansanayaa in halkan ay isaga tagaan intaas kadibna Maris wuxuu bilaabay in qardidii hore u soo qaatay uu hubiyo isagana wuxuu ogaanayaa in goobta ugu dhow ay dad degan yihiin bay halkan aad uga fog tahay tani awgeedna wuxuu bilaabay in nolol maalmeedkiisa iska sii wato isagoo malaaygiisa iska sii dabanaya isagana maadaama uu hadda cunto haysto wuxuu bilaabayaa in baasto iyo malaaygo isku karsado isagoona gaaska adeegsanaya markuu xoogaa cunayna Maris wuxuu bilaabayaa in gabadhii jirneed uu sidoo kalena haaf ka siiyo iyadana wuxuu u sheegayaa in laga yaabay saaxiibadeeda inay raadinayaanba mar kalena wuxuu bilaabayaa Maris in gabadh gacanteeda u qabto isagoona u sheegayaa inay qabsato si kastaba ha ahaatee markuu ogaaday in gacanteeda ay sii daciifayso ugu dambeyntii wuxuu go'aansanayaa in go'aan qaraar uu qaato go'aankaasoona ahaa in goobta isaga tagaan ayagoona markaa u jihaysanaya goobta ugu dhow ee dadka heli karaan inkastoo goobtii aad u fogtahayna haddana Maris wuxuu diyaarsanayaa dhammaan qalabyada u baahan yahay ee safarkiisa gabadhana wuxuu bilaabayaa in gaariga barafka uu saaro ka hor bixitaankoodana warqad fariin ah ayuu halkaas ku dhaafayaa si markaana qofkii halkan soo booqdo uu soo dabraaco ayaga Maris wuxuu bilaabayaa meel joog ah inuu fuulo si markaana u sii hubsado waddadii ay mari lahaayeen intaa kadibna markii gabadh yareed uu sheegay in safar ay galayaan ugu dambeyntii labadooda waxaa u bilaabanaya safar aad u dheer marka habeenkii la gaarayna Maris wuxuu bilaabayaa in barafka qabo uu guri ka dhex sameystaba gudaha barafka ayna labadooda habeenka hooyanayaan subaxdii xigtayna Maris sidoo u socday ugu dambeyntii wuxuu istaagayaa goob ay calan guduud ah ka taagan tahay intaas kadibna markuu bilaabay goobtii calanka ka taaganayd inuu qodo gudaha sanduuq ayuu ka dhex arkayaa isagana markuu xoogaa daqiiqadaha halkaa ku nastay sanduuqa nasiib wanaag wuxuu ka dhex helayaa aqoonsi iyo sidoo kale xarig aad u adag intaas kadibna Maris nasiib xumo buur aad u dheer ayaa ka hor imaanaysa si kastaba ha ahaatee isaga dhankiisa wuxuu ogaanayaa in goobtan aysan ku calaamaysnaynba maabkii uu hore u haystay isagana markuu maabka dib ugu laabtay isagoona baaraya waddo kale uu ka bixi karo nasiib xumo wuxuu ogaanayaa waddada kale ee uu ku bedelan karo inay aad u dheer tahay tani awgeedna wuxuu bilaabayaa in buurtii uu soo fuulo isagoona sii hubanaya waddada kale ee ku sii xigta Maris markuu ogaadeen in waddada buurta ka dambeysa ay nadiif tahay ugu dambeyntii wuxuu go'aansanayaa in buurta korkeeda ay maraan markuu isku dayayna in gabadh gaarigii ay saarnayd oo buurta u soo jeedo nasiib xumo uma suuragalayso Maris mar kale isku daya in awooddiisa dhan uu isticmaalo isagoona gaariga soo saaraya buurta mar kalena wuu ku guuldareysanayaa ilaa iyo saddex jeer ugu dambeyntiina Maris markii uu shaqayn weysay qorshihiisa wuxuu bilaabay inuu qaato go'aan aad u qarar kadib markii uu go'aansadayba inuu raaco amaba uu ka baxo waddada dheer sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in waddadan ay saddex maalmood ku qaadanayso marka la gaaray habeenkiina nasiib wanaag Maris wuxuu helay god ay galaan gabadha waxay ahayd mid aan jawaabaynin kadib markii isku dayay inuu cunto siiyo si kastaba ha ahaatee isaga wuxuu u sheegay inay isku dayday inay cunto si lama filaan ahna waxaan arkaynaa godkii ay ku jireen in madax kurti uu soo galayo isagana wuxuu soo ursaday malaaygii ay cunayeen nasiib wanaagna Maris durbadii wuxuu bilaabay baaruud kale uu haystay inuu ku daaro taanina waxay ka dhigaysay in xayawaanka uu ka fogaado subaxdii xigtay Maris waxaa ku adkaanaysa in gaariga uu jiido maadaama dabeelo aad u xoog badan ay dhacayeen tani awgeedna wuxuu bilaabay in gaariga uu gaashaan ka dhigto si markaana uga gambadaanba dabeelaha xoog badan ee socda intaas kadibna isaga iyo gabadha miir daboolan xoogaa ay halkaas ku hakanayaan marka dabeesha ay joogsadayna isaga wuxuu bilaabayaa in gaariga uu mar kale barafka ka jajafo marka uu bilaabayna in golofiska gacanta uu iska siibo gacmihiis wuxuu bilaabayaan inay adkaadaan qawga daran ee meesha awgeed si kastaba ha ahaatee Maris wuu sii wadayaa inuu gabadhii sii jiido marka uu bilaabayna inuu dib u hubiyo caafimaadka gabadha gabadha ayuu ku amraya in mar kale gacmihiisa ay qabsato si kastaba ha ahaatee gabadha wax dhaqdhaqaaq ah kama imaanayo tani awgeedna Maris wuxuu bilaabay in jaakada uu mar kale ku xiro si kastaba ha ahaatee markuu mar kale gabadha dib u hubiyey isaga wuxuu ogaanayaa in afka ay dhiigga keentay ka hor bixitaankiisan wuxuu bilaabayaa sawirka iyada iyo qoyskeeda inuu jaakada gudaheeda u dhex geliyo ugu dambeyntiina wuxuu go'aansanayaa in goobta uu uga tago ayada si kastaba ha ahaatee Maris markuu bilaabay inuu safarka keligiisa sii wato si lama filaan ah wuxuu ku dhacayaa god ka hor imaaday taanina waxay ka dhigaysa in lugihiisa dhagax hoostiisa galaan Maris ugu horreyntii si walba isugu day inuu dhagax ka soo dhex baxo nasiib xumo wuu ku guuldareysanayaa mar walba isku dayna lugtiisa way sii dhaawacmaysay si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii Maris waxa u suuragalaysa in dhagax uu ka soo dhex baxo iyadoo lugtu dhaawac xun kasoo gaarayna haddana wuxuu bilaabay in gabadhu mar kale u soo laabto Maris markuu bilaabay inuu mar kale hubiyo gabadha haddii ay nooshahay si lama filaan ahna markuu ogaaday inay nooshahay isaga wuxuu garowsanayaa inay qalad ku ahayd markii hore uu ka tagayay tani awgeedna wuxuu bilaabay inuu cafis weydiisto ayada si kastaba ha ahaatee inkastoo uu dhaawac ahaa haddana gabadhu waa uu sii jiidayaa kadib markii uu dhaawaciisa xoogaa baraf ah ku xirtayba si markaana dhiiggii ka socday uu joojiyo intaas kadibna Maris wuxuu sii wadanayaa safarkiisa isagoona maabka raacaya
نسيب حمان يا مركب مارس إقوات كاتي جيدة تانكا إساقا وحكو قصبناني إن غاريقا وحيابكا لقوب بهاني إنو إسكا سارو سي مركان وعليسك وغير رادو ما دامو آد ودالنا سيطو كلانا باحب بادن إيه هيسي إنتاس كدبنا مارس وحب لابي إن بورير وكهريس إنو فولو سي مركان وصيكو بي وضادي كسيحكتا سي لما فلان أهن وحو أركي هالكابتر قوب ودويت كدقن نيسا إسلا مركين مارس وحب لابي إن قبدو سيطو كلا بورتو سو سارو كدب رفاد ديرنا نسيبوناك وقضب بنتي وحا أصور قليس إني سو فولان مارس لنكيسن وحب لابي إنو سامي وحوال بو درينكو دو كسو جيدان كرو وقضب بنتي نسيبوناك وحكوبت باديان حال حابة بارود وقصو هارتيبا إنو دارو نسيب حمان مركي أركوين إساقا وحقوقس بنانيا إن جاكدي ووتيب وصيدو كلي قبو سي مركاني واركان با أيقا نسيب حمان كدي مركي أركوين وقضب بنتي مارس وحب لابي إساقا وقوسكو جرا إن قبدو وبنانك وصو ساربا إن تاكدي بنا مركو سيدي بأكتي سايو ديقيا إساقا إن تاكدي بقى عن تيدا قبانيا لماهاتك فيلم كان وحن أركينا إن هالكابتر كي وقضب بنتي أركتيبا وقضب بنتينا ويو مانيا سي أوبد باديان هالكاس ينو كود مانيا فيلم كا هذا بح سي كوسو كرام مقالدة نوعنا وكله سبسكرايب سار سيدو كل جنب لك فرصة مرة بونا قط دعوة ها أجوه ريا سيدو كلنا لايك سار مقالك وح بدن أي نجع أو نيسا مهت سنت.